بسم الله الرحمن الرحيم وحن دي شيغي اما انت وحو قوس كويسين كو سومالان قبيلك كو شيغا اي راهدا قولا غاربا سومالي لان له قولا غاربا سومالي لان دستاي كو اسا ما انت او قوس كويسين تاريخنا وا قورتينا وحا كو قورتين ما انت انا تهين شعبي اوغو ري اي سومالي لان كاميلا emuujiyey dareenkooda dareenkooda ku aadan in Soomaaliland ay noqoto qaran madax banaan oo adduunka laga aqoonsan yahay iyo in calanka sharafan ee tooxidku ku qoran yahay inuu noqdo ka sareeya markasta adduunka insha Allahu ta'ala waan idin ka mahadnaqayaa arintaa wanaagsan ee samaysay ee tusaalaha ku tihiin Soomaaliland dadkeeda iyo shacabkeeda ilaashanaya uradada daami ku dhashay ee ku koray baa ilaashanaya hadii ilaahay aqoonsi ina siiyo oo horumar badan alla keenana dari waxa la yiri ninkii u dhow ee ag joogaa lafta kala baxee reer daami waa ku faa'iideeyaan oo ku khasaari maayaan oo horumar bay ku helayaan insha Allahu ta'ala maanta dadka reer Soomaaliland markii doorashada la galay iyaguna waxay soo afjareen hadalkii la oran jiray reer daami kootaha loogu xiro kursi ayay soo afjareen si gobonimo leh oo karaamo leh oo walaalnimo leh oo muujinaysa inay idin jecel yihiin oo ka mid tihiin ayay walaalkii Barkha Jaamac Batuun ku doorteen oo codkii ugu badnaa maanta uu golaha baarlamaanka ku fadhiya qaar baa doonaya taariikhda wanaagsan inu qornay inay dib u celiyaan annaguna waxaan rabnaa insha allahu tacaala doorashada xigta hadday guurti tahay iyo hadday golo deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba in aqoonyahanka caruurta haweenka dhalinyarada reer daami barkhad soo labaysaan oo insha allahu tacaala golayaasha kusoo fadhiisataan idinkoo ka fara badan maanta barkhad waa keligii doorashada xigta inaa soo fadhiisataan idinkoo afar iyo idinkoo shan iyo idinkoo lixa wanaagga iyo walaalnimada ayaynu horta doonaynaa inaynu sii adkayno xadhigga aynu xidhna been rabnaa inaan la furin rag baa doonaya inay qabiil inagu celiyaan haddii qabiil lagu noqdana codka faraha badan ee barkhad kusoo baxaya kaananu kusoo baxay la heli maayo afar kun iyo shan kun baa lagu noqonayaa taasaan anaga iyo barkhadna u taagan inaan dib loo celin midnimo umadeed baan doonaynaa intaas waa dardaarankayga aanu soo xafladeennu waxay daaran tahay inaynu u mahadnaqno dowladda ingiriiska baarlamaankeeda oo muujiyey oo gartay markii ugu horreysay inay si adag uga hadlaan taariikhda inaga dhaxaysa innaga iyo ingiriiska taariikh dhiman doonta haddii ingiriisku uu aqoonso waayo Soomaaliland lama jeclin in taariikhdaasi dhibato waxaanu rabnaa ingiriisku inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee Soomaaliland aqoonsada ka labaad inuu noqdo ma doonayno hadduu ka labaad noqdo taariikh inaga dhaxaysay baan jirin taariikhda inaga dhaxaysa ku khasbaysa arrinkeena inay ka hadlaan oy weliba halkaa uga sii dhowaadaan oo weliba ay aqoonsiga ku dhawaaqaan ayay faraysaa taariikhda inaga dhaxaysa faraysaa maanta calankooda ruu ayaan lulaynaa hadday ina aqoonsadaan oy dadaal ka sii wadaan calankooda waa sii lulaynaa haddiise ay taariikhda qiri waayeen calankooda kuma khasbin inaan sii lullo maanta meel fiican bay marinayaan halkaa inay uga sii dhawaadaan baan rabnaa halkaa inay uga sii dhawaadaan ayaan rabnaa aqoonsiga Soomaaliland waxaynu qabsanay baa keenaya soddon sannadood inaynu jirnay baa keenaysa inaynu dadaalay baa keenaysa
doorashooyinkiinu qabanaa keenaya nabadaynu ku nooleyba keenaysa cashuurtaynu urursanay waxay inoo goysa aynu ku qabanayno ayaa aqoonsiga keenaysa aqoonsigu wuu imanayaa niba karaynu taariikhda waraagnay reer ingiriis taariikhda miyay qayb ka sii ahaanayaan mise kama sii ahaanayaan waa su-aasha hortooda taalla waanu la jecel lahay inay saaxiibkaga sii ahaadaan inay taariikhdan rumeeyaan inay aqoonsadaan somalilan laakiin way ku raagtay dadkana way sugeen oo way ku samreen war aqoonsigu ha yimaado hadduu iyaga ka yima waayena adduunka kalaa ka yimaado hadduu adduunka ka yima waayena dadkani waa dad adkaysi u leh oo sida taywan noolaan kara oo dalkooda dhisan kara oo hagaajisan kara soddon sannadood bay naba tahay oo dhismaysaa oo hagaagaysaa waa intaasoo looga sii dhawaado un insha allahu tacaala xaafaddan barakaysan inuu marar horo badanna sheegay taariikh walba kow inaa u ahaataa malanu jeclahay maanta kow baa u tihiin kow baa ugu soo baxdeen berina hargeysa inuu eegaynaa beerta xorriyadda insha allahu tacaala imanaysa laakiin taariikhina kow inaa u tihiin oo dareenkiina muujiseen oo somalilandna idinku leedin adduunka u sheegteen ayaa wax weyna oo taariikha somalilandna reer daamibaa leh iyagaa leh ingiriis halkan joogayna markii ingiriis halkan joogayna reer daami oo qayb bay ka ahaayeen maantana hormood bay u yihiin somalilandna ninka isleh waa qabiil ama cid gaara baa leh maxaa la odhan jiray qur-aanjoy ku quuso maanta ku quuso weeye waxaa halkan ka dhacaya ku quuso weeye reer daami waxay samaynayaan ku quuso weeye war somalilan waa qaran dad walaala abaa wadalo oo kala qabiila oo kala qolo ah oo kala gobolla ah laakiin somalilanimadu ka dhaxayso ku walaala ah oo walaalnimo ku wadaagaya ninka sinaanta iyo walaalnimada diida somalilan maaha ninka inuu somalilan kale ka badsadaa somalilan maaha somalilan waxa ah doono jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa calankan towxiid baa ku qoran towxiid baa ku qoran ummad adag oo samirka taqaan baa iska leh oo ilaashanaysa insha allahu tacaala waynu guulaysanaynaa guul horumar keenta horumar yimaada markuu yimaadana ka bilaabma daami intii maalintii hore aan ballan qaaday qorshaheedii iyo dadaalkeedii ayaan ku jiraa waxaynu doonaynaa inaynu beerno dhirtii ugu faraha badnayd abid daamina waynu ku beeraynaa insha allahu tacaala tamarteennu halkay doontahayna dhigtee waxaynu qabsanaynn waxaynu qabsan karna inu qabsanaynaa inagoon adduunku waxba ka sugin adduunku hadduu inoo yimaadana waa alxamdulilah dowladda ingiriiska oo halkan dhowr jeer soo booqatayna oo xaafadan saaxiib laha safiirkeedu waa yimi safaaraddu waa timi iyagana insha allahu tacaala waxaan ka filayaa hadday wax qabanayaan halkan inay ka bilaabaan halkan calankooda maanta lagu luxayo halkan maanta calankooda lagu luxayo inay horumarka ay somalilan tarayaan ka bilaabaan anigoo maayarkii argeysaa waan ka codsanayaa waan ugu baaqayaa waanay samayn doonaan hadday rabaan inay wax qabtaan waayo adduunka markay ummadi calan kale oo aanay lahayn kor u qaado waxay muujinaysaa saaxiibtinimo weyn oo guun oo ka dhaxaysa labada ummadood ingiriisku saaxiibtinimada halkaa u taalla waynu ka faa'idaystaa somalilana waynu aqoonsadaa ilaahay hayna guuleeyo hargeysa allah hoo u mariyo somalilan nabadda allah hoo adkeeyo daami allah ha barakeeyo xaafad wanaagsan oo qiimale allah ka yeelo walaalnimadeeda iyo midinimadeeda iyo siday u midaysantahay magaca gacan libaaxna u kor yeesho daamina u kor yeesho labadaba ilaahay subxaanahu watacaala allah aynu aqbalo horumar baan idiin rajaynayaa carruurtayadiiyow hablaha iyagiiyow waxbarashaa laysku dhaafay waxbarasho ayaa laysku dhaafay reer daamiyo waxaan doonayaa inaad fadhiga ka kacdaan oo carruurtiina wax bartaan oo diinta bartaan oo iskuulka u dhigto oo jaamacadahu ay buux dhaafaan carruurta daami habeenkii ka tagta la dareemo inaad jaamacadaha tegaysaan iskuullada farsamada gacanta marka la furo inaad marka kuwa ugu horreeya waxbarto noqotaan allah idin guuleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu